iyada oo ay jiraan abaaro ba'an oo saameeyay guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa waxa ay saameysay abaarahaasi dadka ku shaqeysa dhaqashada shinnida, ganacsigooda iyo nolol maalmeedkoodina uu ku taagan yahay. Xuseen Xirsi Jaamac oo hadda ku leh beer uu ku dhaqdo shinnida deegaanka Karin Dabeylweyn oo 70 kilomitir laga beegan dhanka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku shaqeysanayay muddo 12 sano, waxa uu nooga warramayaa saameynta ballaadhan ee ku yimaanta ballaadhan ee abaarahaasi. Magacaygu waa Xuseen Xirsi Jaamac, waxaan shinnida ku beeraa Karin Dabeylweyn. Shinnida aan beeraa waxay soo go'day ilaa iyo 12 sanadood bay beeranta, waan tijaabada awooday 12 sanadood baan tijaabada shinnida awooday 12 sanadood sanad walba xubin baa ka go'ayay. Hal sanduuq waa laga yaabaa inaad sanadkiiba ka burto 20 kiilo, 18 kiilo, 17 kiilo, 20, laakiin waxa weeyaan haddana waxaan ubaray inaan wax ballaariyo. Hal sanduuq baan ka bilaabay, 2 sanduuq, 5 sanduuq, 8 waraaqan baan marnay, abaarana ma jiro. Waxaa kamid a horta qalabka shinnida laga gashan jiray mare, raashinka iyo shaqaaraha iyo waxa ka shaqeeyana waa loo baahan yahay. Waxaa kale igu daran ooda siliga xoolaha iga gala, ooda siligana wax loo aan iibin kara ma dhowaan karo maaha, kaana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dee wixii wax shidaalo iyo qarashyo iyo laga shaqeynayo mushamacyo iyo qoryaha in la ballaariyo la badiyo oo qorya badan laga sameeyo. Mashruuc weyn la wado ku qarash buu leeyahay, wax hawl yarna maaha. Insha allah waxaan doonaa hadii la idmo dee in laygala qayb qaato qarashkiisa waxtarkiisa ballaarin buu baahan yahay, waxtar buu leeyahay. 12 sano haba yaraatay waxuun baan ku waday, iyada un baan isku soo waday. Hadda mashruuc weyn baa dhiskiisi dhammaystiray oo inuu dhismo oo noqdo meel xeraan sameeyey, laakiin xero waxba ka celinaysa maa. Shaqaalaha qarash baan waayey, oo disiligii waa waayey, sanduuqyada xaraabayntoodii dayac badan baa jira, waan u caar waayey. Waxaan u baahanahay in layga caawiyo wixii tala aqoon, hanti, dhaqaale. Ninka shaqaalaha haddii mushaarkiisa layga bixiyo, siligna lay saaro, intaasaaba wax weyn ii noqon lahayd. Marka waxtar badan bay leedahay bahashtan, wayna shaqaynaysaa hadda insha allah. Waa sidaa marka waxay baahan tahay keliya waxa weeye dee in laga shaqeeyo wixii la maalgeliyo oo dhaqaale hesho oo dadka shaqeeya la helo oo lacag loo helo oo silig lagu oodo lagu helo. Waxaana dee waxaan ka bixi karaa qof dee wuxuun haysta anagu dad baan aan waxba aan hayn. Waxaanu ku mintaday wixii aan beerbeeriyay 12 sanadood baan waday, marba sanduuq iyo 2 sanduuq baan soo sameeyaa, soo iibiya. Intaan soo iibiya sanduuq baan ku kordhiya. Hadho misana waxay ka dayacaya wax weeye, meesha oodna male shaqaalana iskama bixin karo. Wixii yaraayaan hayeena ama anaga isticmaalay ama waxaa sanduuq baad ka soo iibinaysa. Sanduuqu waa qaali, gebigiisa waa $100 dhadhuu bu maraya, iyo kharashka ilaa $100 buu gelayaa gaaraya marka laga shaqeeyo. 400 sanduuq ka hesho sanduuqii lacag badan baa ka helsa. Sanduuqa intaa leeg waa 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 20 kiilo weeye. 20 kiilo waa ka soo go'aysa, 18, 20, 21, 22. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Lascaanood.